nimba hadda kor meel ku qaylay oo qaad ku cunay, hadduu ku cunay naaga u imaanday, xabad sigaaray ka qaadatay, naas ku qataabtay, ku qataga abaaray kasoo maqnaatay, nina wuu la qaylayaa, wuu la fadhiyaa. Abaaray kasoo maqnaatay, way ka tagtay, way usoo laabatay, laba qorajaaday ka baxsatay, dabadu ka taabtay. Bis way ka tagtay haddana, abaaray ka maqnaatay, usoo laabatay, sisinay ka baxsatay haddana, afku ka shumiyay. Ninka ag fadhiya wuxuu yiri, kaalay gabadhaan markay sigaarka ka qaaday naaskaad ka taabato, uu yiri markay labada laano jaadka kaa baxsatan dabadaad ka taabato, dhah markay sisinta kaa qaawatan afkaad ka shumiso, uu yiri maxaa ka wadaa. Wuxuu yiri inta ee qaadataba xil ma galaan, uu yiri laakiin xisaabta iigu jirtaa. Inta shay ee iga qaadatay xil ii ma galo, laakiin xisaabta iigu jiraan. Ninna markuu wax ku siiyo wax buu kaa rabaa, nin markuu wax kuu sameeyo wax buu kaa rabaa. Yaa warka la iskugu soo gagabanin, ninna waa dameer, dameerkana haddaadan yac iska dhihin wuu kugu soo soconayaa. Marna waa libaaxo, libaaxa inuu asiga wax ugaarsada bisi u jecelyaa, inuu asiga la ugaarsada ma jeclo, baay doonto haysana coos ma cunayo. Ma fahantee dadka marka waxaan la hadlayaa oo dagaal markay isusoo dagaalaanba social media dagaalkooda keenayo, walaalayaaloo indhaha iyo dhegaha naga abuus garaynina, ma fahanteen waa isdagaasheen. Horta aniga qofa magaalo isku joogna maxaan social media iskaga caynayna? Qofkan magaalada igu jooga wallaahi bilaa gurigiisa ugu tagaano, gurigiisa ugu taga maxaa bal isku caanaya? Mis arsaaqa raashisa idinka taho dagaalkaa waxa u aragtiinba nasteexo aamusnaantaba marmare qeyrka ku jirtaa. Labada qof oo isfahmi way isarla, waasaca lagu kala firaaqsado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri meeshaa ku dhibto taka haajir, qofkan waa isku dhibta, nin iyo naag isqaba kala haro, saaxiibtanimana wax fiican maba ahanbo, walaa nin walaa naag, qofna saaxiibba ka dhigin, saaxiibtanima maahano walaalka iyo walaashaha kugu filan saaxiibba ka dhigin. Waa fahmi weyse maahano qofaa social media, labada qofoo banaanka ku saaxiibka ah yes, laakiin qofaa social media ku wada jirtaan saaxiib haba la noqoninba. Marka dadku waxaan haystaa aniga dhagaha indhaha naga abuus garaynayo, naagti iyo ninkii isku bahan magaalo isla wada joogtiina isaso isku umaada beerka iskiiga dhaca, maxaa oo dagaal yar diilkeen, maxaa social media loo keenaa? Markii wax yar la isdagaalo maxaa social media loo keenaa? walaalayaaloo dembiga maa naga daysiin oo ilaahay ka cabsatiin, mise waxaawaa anaga isku dambaabo idinkan ku darsama? Wallaahi saasaa u fahmaani furiinki. Xataa hadda waxaa maqli jira heese ay dhahayso guurkii xitaa wuxuu noqday micnihii.